axmed madoobe madaxweynaha jubbaland oo qaaday tallaabo degdeg ah oo la xiriirta xaaladda ka taagan baardheere wararkii ugu dambeeyey weerar iyo dagaal laysku adeegsaday hubka nuucyidiisa kala duwan oo ka dhacay laascaanood taliska muuse biixi oo mar kale lagu jebiyey dagaalka saakay ka qarxay laascaanood xasan sheikh maxamuud oo amar duldhigay saraakiisha dowladda ee ku sugan furumaha dagaalka qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaa daawan doontaan saaxiibayaal balse marka ugu horeysa janalka subskaraabinoo saara gambadeelka furta si warbixin walbo halkaan aynu soo dhigno in aad kaga bogataan haddii aan ku bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobi ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha degmada baar dheere halkaasi ooay ka taagan tahay xaalad adag oo dhanka nolosha ah baardheere ayaa waxaa ku dhuftay daad xoogan oo sababay burbur dhimasho iyo barakac hor leh kadib markii dadka deegaanka ay soo food saartay xaalad noolleed oo adag guddiga uu magacaabay madaxweyne axmed madoobe oo ka kooban shan xubnood ayaa waxay ka shaqayn doonaan sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka musiibadan ay saameysay sida lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa guddiga la magacaabay waxay kala yihiin axmed xasan cumar oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka jubbaland maxamed axmed cusmaan oo isna ah wasiiru dowlaha madaxtooyada cabdiraxmaan cabdi axmed wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah axmed maxamed axmed wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo axmed baraki wasiirka wasaaradda timirta iyo biyaha waa markii labaad ee fatahaada webiga jubba ay saameyn xoog u geysato dadka ku nool degmada baardheere iyo deegaanada hoos yimaada iyada oo toddobaadkii hore ay daadka ku dhinteen ilaa sagaal qof saddex kalena ay ku dhaawacmeen xaaladda adag ee ka taagan degmada baardheere ayaa waxaa ku barakacay kumanaan qoys iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen ilaa lix qof oo saddex ka mid ah ay ahaayeen isku qoys wararka naga soo gaaraya sool ayaa sheegaya in mar kale uu dagaal dib uga qarxay duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolkaasi kaasoo u dhaxeeya taliska ciidamada muuse biixi iyo sidoo kale beesha dhulbahante ciidamada somalilan oo sameeyeen iskuday weerar ay ku qaadeen laascaanood ayaa guluf culus oo ay la kulmeen kadib gadaal uga ruqaansaday waxayna haatan baneeyeen fariisimo ka sokeeya gooja cadde dagaal qaraar ayaana ka socday jiidaha bari iyo galbeedka kaga beegan laascaanood jiidda maraagga iyo taangiga biyaha ayaa dagaal culus ka socdaa ciidamada lugta ee s a c ayaa horey ugu ruqaansaday fadhiisimihii aagga maraagga ee goojacade laga ilaalinayy oo somalilan saakay iskaga guurtay ciidamada lugta ee s c c ayaa horey ugu ruqaansaday fadhiisimihii aagga maraagga ee gooja cade laga ilaalinayey oo somalilan saaka iskaga guurtay dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay duleedka magaalada kaas oo ay labada dhinac isku adeegsadeen hubka nuucyadiisa kala duban wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalka ay qaadeen ciidamada taliska muuse biixi oo weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamada beelweynta dhulbahante waxaana kadib sidaas ku qarxay iska horimaadka taliska muuse biixio oo weerarka soo qaaday ayaa iskaga cararay dagaalka kadib markii ay weiqday awoodda dagaalkooda dawaaqa iyo jugta culus ay ridayaan beesha dhulbahante ayaa maqalka dareenka dhegaha waxa ay soo gaaraysaa shacabka deegaankaasi belweynta dhulbahante ayaa mar kale tusay taliska muuse biixi in awoodda beesha dhulbahante ay tahay mid saraysa oo aan nusqaan lahayn balse galbeedka laascaanood buurta hodan iyo aaggeeda waxaa ku go'doomay ciidamada somalilan gaar ahaan guuto u badan beesha habarjeclo oonu wax gurmad ah helin macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay somalilan iyo saraakiisha beesha dhulbahante oo ku aadan dagaalka saakay dib uga qarxay duleedka magaalada laascaanood dagaalkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo oo baryihii u dambeeyey xaalada magaalada ay ahayd mid deggan in kasta oo ay ishor fedhiyeen ciidamada labada dhinac sidoo kale waxaa weli suuragelin wada hadalka labada dhinac ayada oo dadka deegaanka ay shuruud ka dhigeen Example, Arrow, in marka hore la saaro ciidamada taliska muuse biixi ee somaalilan lama oga sida ay wax noqon doonaan balse waxaa haatan soconaya dadaalada kala duwan oo nabadeed waxaana ku biiray odayaal ka baxay magaalada muqdisho oo dowladda soomaaliya ay u dirtay laascaanood dhanka kalena madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa waxa uu gaaray degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellaha dhexe madaxtooyada soomaaliya oo qoraal ka faafisay socdaalkan ayaa ku tilmaamtay in madaxweynaha uu u guurgalayo xaaladda deegaanadii laga xureeyey al-shabaab xasan shiikh oo uu wehlinayo madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle cali guudlaawe ayaa kulan la qaatay qaybaha bulshada degmada aadan yabaal dadweynaha ayay ka dhagaysteen warbixin ku saabsan xaaladaha nololeed ee deegaanka iyaga oo u xusay in degmada aysan ka jirin adeegyada aasaasiga ah sida biyaha caafimaadka waxbarashada iyo korontada bulshada degmada aadan yabaal ayaa ugu mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada qaranka isaga oo sheegay in degmada iyo deegaanada kale ee laga xureeyey al-shabaab si deg deg ah ayuu u xusay in loo gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah isaga oo sidoo kale ka dalbaday bulshada deegaanka in ay ka hortagaan in deegaanka lagu dhibaateeyo dadka socotada ah dhanka kale xasan sheekh maxamuud ayaa sida ku xusan qoraalka waxa uu kulan gaar ah la qaatay saraakiisha hoggaaminaysay ciidamada xoogga dalka guulaha uu ka soo hoyey dagaalka al-shabaab looga saaray aadan yabaal ayuu ku bogaadiyey isaga oo faray in ay u diyaar-garoobaan wejiga labaad ee dagaalka